gudiga takulanta abaaraha gobolka Sool ayaa deeq raashinaa gaarsiiyay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Dhumaa, Xilxil iyo Balhaadhac oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sool. Raashinkan loogu talagalay oo lagu caawinayo dadka soo guurtada ee abaartu barakaca u geysatay ee deegaanadaasi, kuwaasoo xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaana ka mahad celiyay deeqda raashinka ah dadkii loogu talagalay iyagu la gaarsiiyay raashinkaasi. Waa dhumay weeye, dhumay. Waxaa halkan kan noo yimi raashin ka kooban 120 kiish oo raashin ah, 80 qoys raashinkoodii baa noogu yimi halka dhumay oo qolada sarfaynku ay noo keeneen. Ilaahay baa mahad leh, waana raashin weeye. Laakiin dadka raashinka halkan loo keenay iyo raashinku isma leh. Halkan waxaanu soo gaaray deeq raashin ka kooban sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid. Raashinkaasi cumuum waa raashinku waxa weeye 120 kiish oo loogu talagalay 80 qoys, 13 saliida iyo 2 caagadood oo dheer. Cid kasta oo la soo baxday ama maamulka ha ahaato ama ciddii kale la soo baxday gacanka geysata ha ahaato, dadka walaalahooda tabaalaysan ee isku soo guuray ee abaaruhu hayaan mahad baan ugu celinaynaa. Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo guuray gobolka Sanaag, khaasatan degmada Dhahar. waxaanu degannahay ama muddo sanad iyo dheeraada degan meesha la yidhaahdo Balhaadhac. Runtii laysma weydiin karo maa dadku wax badan istaro, laakiin waxaa la isweydiin karaa maxaa la awoodaa walaalaha iyaga reer Balhaadhac iyo deegaanka iyo dadka aan u guurnay sharaf iyo soo dhoweyn biyo iyo baad hadday tahay baanu ka mudannay, waxbaanu wada qabnaa, shilaalkuna dee waabana wada hayaa. Iminka waad u jeedaan halka raashin yar baa la keenay. Anigu waxaan ka mid ahay odayaashii isaga wax ka qaybinayay. Deeqa darin weeye, waana ku mahadsan yihiin. Waa gobolka Saraare nu ka soo guurnay. Waxaan nahay dadkan soo guurtada haddii bidinkeeda iyo deegaankaanu nimana mahad buu mudan yahay. Ilaahay ka sokowna waxaa ku mahadle oo dadka kan dee ilaalinaya. ilaahay ka sokow dowladda Somaliland suuyo kama gaadho, dadna kama gaadho. Haddii bidinkii meel waliba deegaanka ay joogaan in loogu geeyo iyo guriga yaalin mooyaane wax soo arooraya ma jiraan. Balhaadhac iyo Wulwul midna ma soo gaadhaan. Sheekh Cali Dheer oo ka mid ah guddiga takulanta abaaraha ee gobolka Sool oo isagu raashinkaasi hormood ka ahaa ayaa u qaybiyay dadkii loogu talagalay raashinkaasi. Waxaa magaaladan oo magaalo weyn oo degmooyinka ka mid a la siiyey 80 qoys oo qoyskiiba uu leeyahay 3 xaaf oo raashin ah, 25 kilo oo bura, 25 kilo oo bariisa iyo 25 kilo oo sonkora iyo caagad saliida. Waa raashin fiican alxamdulillah tabcan, laakiin tira ahaan waa yar yahay. Ummadda meesha joogta marka loo eego waa yar yahay. Dadka halka jooga waxaa ugu badan dadkii ka soo guuray ceelaf weyn iyo maxaa ku dhacday meesha la yidhaahdo Xudun iyo gobolka Sanaag. Dadkii ka soo guuray Orboogeys baa jooga. Marka biyaha la siiyeyna waa 20 booyadood ay odayaashu idii sheegeen. Deeqdaana waxaa keenay Ilaah baa deeq bixiye ah, waxaa keenay dowladda Soomaaliland baa keentay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira abaaro badan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoo ay la tacaalayaan guddida abaaraha ee gobolka Sool iyo weliba heer qaranba. Haddana waxaa dadaal loogu jiraa sidii dadka soo guurtada ah ee ka yimi meelaha fogfog wax loo gaarsiin lahaa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Soomaaliland, Lascaanood.